بسم الله الرحمن الرحيم نبدا الدعوه يا ملك استضافها دونك ان نغدا ونسان هلكا نغلا سوتان وا تي في راديو سومال وين حرمتي سمغالد كتبك وبرنامجك اني تطباتك يا سياسه وحن تطباتك ديرده سار دونا قودبدي شركي كسوبخاي سومالي لان يا سوماليا اوغ سوده دلكا جيبوتي ان قودبداس او دور اريمود ليسكو افكرتي go'aamada laga soo saaray ayaa haddana waxa socda wada hadalada gudida labada dhinac oo loo balansan yahay 15 maalmood ka bacdi inay isku imaadaan in hadba ugu horeyn waxaan weydiin lahaa aqoonyahan Hussein Wadaad oo ka tirsan qura Soomaaliyeedna ah kana hadla xagga bulshada iyo falqeynta siyaasada in waxaad ku soo dhawaata TV Radio Soomaaliweyn dalka wadahadaladu waxaan ognahay inay garwadeen ka tahay dowladda aan dirista nahay ee Itoobiya ay garwadeen ka tahay dowladda Jabuutina ay kaalin ugu leedahay arrintaas. Dowladaha arrimaha bariga dhexe iyo arrimaha Afrika iyo arrimaha adduunka gacanta ku leh ee waxaa Soomaaliya gacanta ku gasha caalamka la yiraahdo afteeda inaanay ka maqnayn inay kaalin ku leedahay. Waxaan rabaa xilliga wadahadaladan Soomaaliya iyo Soomaaliland taariikhdooda bal aan dib u jameecno. Waxaan ku jirnaa maanta, waxaan ku jirnaa bishii Juun 20-keedii. Waxay doonaa in todobaadka dambe iyo wixii ka dambeeyo todobaadyadii xorriyadda Soomaaliya taas oo salka ku hayso midowdii gobollada Soomaaliyeed ee koonfur iyo midooban meesha ay ka timid dabaaldegeeda ama xorriyadeeda maalmihii la xusaayay kusoo hayaan fooda. Marka taariikhda Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay ka soo bilaabatay dhulka midow waxa dhulka oo dhan markay gudahaan ka hadalno, laakiin isticmaalkii markuu yimid ee dhulka Soomaalida kala qaybsada la socono waa tii laba gobol oo Soomaalida ka mid ah oo talyaani ingiriiska ay kala gumaysanayeen ay midoobeen isu yimideen labada gobol saamide midowgooda runtii ah badan iyo tanaasul badan ee qaybaha Soomaalida qaybo ka mid a isu geeyeenjamhuuri dimuqraadi ee Soomaaliya isu bedeshay maantana isu bedel jamhuuriyadda federaal dimuqraadi oo marxal kastoo lagu jiraba magac iyo ciidnada cusub la soo baxay. Waxaan rabaa maanta xilliga aan ku jirno kusoo aadaan saddexdii sane aan soo dhaafay hadalladan maanta Soomaaliya iyo Soomaalilan laga hadlay oo runtii dad isla ah oo runtii colaado iyo dhibaatooyin kala tabanay arrimaha Xuseen, ma waxaad leedahay markaa mabu ahayn ama may banaaneen in waqti xaadirkan shirka la qabto maadaama ay dowladdu hadda waqtigeediiba dee gabagaba iska yahay horena ay muddo imika saddex sano iyo jarjaraba ay xilka u sii haysay ma wadahadalladaasi hadda in la furo ma haboonaad leedahay? Waxaan aaminsanahay in wadahadalada waqtiga maanta ay ka munaasabtay laga soo gudbay. Maanta waxaan ognahay in lagu jiro kambeynka doorashada in lagu jiro oo la doorashay inay socoto kala duwanaada guudahaan ay ka socoto. Waxaan isleahay taasaa kusoo aaday marka miraha kasoo bixi kara kala guurka waxay weynina ila tahay inay noqon karto oon waxaan macno lahayn waxaan macno badan aan ku fadhin kastaba waxaan dhihi karin haddii oo miis wadahadal la fadhiyo in uu niyadedimo oon iska muuqato, laakiin muddada lagu jiro oo hadda aan joogno kala guurka waxaad maanta taagan hor yaalaan
kambeynka lafteeda ugeli doonto ma arrimaha doorashada si usoo noqon lahayd waxaan isleahay fursad badan uma helayso muddadana ma aha muddo aan isleahay arrimaha midnimada soomaaliyeed iyo ila ma aha markaas le badanoo lumay oo waa tahay xuseen wadaad waxaa jira qodoboy dhowraho oo ka soo baxay inkastoo si ofishala weli loo shaacin oo la qabtay muddo 15 cisho gudahooda ah in dib layskugu soo laabto. Haddaba qodobada ay Somalilan qabsatay ayaa waxaa ka mid ahaa qodobooyin hore oo dowladihii ka horreeyey amba xukuumaddii ka horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay heshiis ugu wada galeen, taasoo qodobada ay ka mid ahaayeen xagga hawada iyo dhaqaalaha inaan Soomaaliya xaggeeda loo soo marin. Marka qodobada ay qabsatay ee dhowrka ah waxaa la shaacinayaa sida ay sheegaan warar ay lagu kalsoon yahay in qodobada ay Soomaaliland qabsatay gebi ahaanba ay dowladda federaalku ay ogolaatay, waa sida warka hor dhiciisu sheegay. Haddii ba ay dhacdo maxaad filaysaa xagga labada bulsho ee Soomaaliyeed? Runtii waxaan isleeyahay mararka qaarkood fiican ba hasha siyaasaga sheekeynaay siyaasadda sideeda waa qidco, qidcaduna waa qayaano iyo tegniik iyo farsamooyina u baahan tahay. Bahasha waxay u baahan tahay in meel badan laga fiiriyoa degan ama shucuubta Soomaaliyeed arrintaa eegayeen baahida shacuubta isu qabaan. Waxaan aaminsanahay in xogta la isu soo dhowrin si kastoo ummadaha waxaa ka dhexeeya ummadda Soomaali waxaa ka dhexeeya dhaqan ka dhexeeya diina ka dhexeeya ka dhexeeya dheecaana ka aaminsanahay ummada tegey. Laakiin waxaan ka fikirayaa shaqsi ahaanteeda marka maanta la ogolaado meelo kaleeto annagana waxaan nahay dad khilaafaad ama nabarro wada buko yaa rabna inaan dad inta la dabiibo meel isugu keeno. Waxaan isleeyahay markaa dad kadabiiso nabad kalaa meel kale ka gucanayo oo runtii infectionka qaadayo yaa waxaan ujeedaa ummadda Soomaali markaad fiiriso aan fiirino muxuu ahay Somaliland iyo dowladda dhexe meeshay kala marayaan, Puntland iyo dowladda dhexe meeshay kala marayaan. Waxaan isleeyahay lafteeda haddii maanta la yidhaahdo deeqaha Somaliland si gaaraha loo siiyo muxuu ahay arrimaha hawada dhaqaalaha ka soo gartay mantiqadan iyadaha loo madax banayn, waxaan isleeyahay lafteeda in bahasha intistaagu ay noqon karto qodle karana ay ku dayan karaan arrintaasoo ka dhimaan kara. Laakiin waxaan qabaa arrinta waa tahay Xuseen, haddii aan hadalka adoo sii wata aan kaa dhex galo waxaa hadlaya oo horena u wada hadlay markii midowgii Soomaaliyeed u dhacayay dowladda British Somalia iyo British Italia, maadaama ay labadaas oo dowladood wadahadalkii iyo heshiiskii horeba hore lixdimaadyadii ay iskugu yimaadeen iyagana uu dhex maray, iminkana ay tahay in dib looga wada hadlo midowga Soomaaliya inkastoo ay Somaliland iyadu ay taagan tahay annaga muqadas weeye go'itaankeegu, maxaa maamul goboleedada arrimaha iyaga oo booso uga bannaan maadaama labada ay wada hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii Soomaali Italia iyo Soomaali British oo ah Somaliland? Runtii aada u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Runtii waxaan isleeyahay markaa taariikhaha dunida aad fiiriso arkaysaa dowlad dowlada oo adduunyadu u aqoonsan tahay dowlad ama xorriyad dowlad ka qaadatay inay iyada lafteeda laba dowlado ay noqoto, ama mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba dowladood isna inay dib u midoobi karaan sidaan la socono waddanka Yemen oo laba dowlado ay ka jirtay oo markii dubka adduunyada dhacay oo siyaasaddii bariga laga adkaaday waa ki dib waata aan la socono lafteeda Jarmalka laba dowladaa oo dib u midoob. Waxaan ku isleeyahay ummad gaaray waxay u baahan tahay dhaawaca gaaray ummadda Soomaalida ku dhacday in laga dhaliyo qoolaha wax oo la daawo qoolaha kuma eka marka hadana kuma eka meel kastay taabteen. Marka waxaa muhiim ah anu ahay sidaad hadalka u dhigta inay sax tahay oo Soomaali laba qeyb oo dadka qaatay isu yimid maanta inay ay wada hadlaan runtii wax meesha ku jiro. Laakiin waxaa kaloo la dayirsan karin oo runtii u baahan lafteeda gudaha dhibaatada ka jirta lafteeda in la fiiriyo. Marar badan waxaad arkaysaa Soomaaliland waxay ku doontaa waxay tidhaahdaa oo xilligaanba soo gaarsiiyey waxay tidhaahdaa annaga waxaan u baahannahay cid anla oo midaysan inaan hayo, waa in kuwa furtii laga helaa dabadda ka qaateen ayagoo midaysan
oo isnala ka goyi karta aan la kulanaa oo la oon helnaa waxaad arkaysaa marka ayaga la kooday maanta qurac mawcid inay ka taagan tahay markaan waxaan qaba waxay jirtaa maxuu ilaahay soomaaliya inay wada oo muqadas maxay la yidhaahdo alla kala go-ana ayaga ka go-da haddii la yidhahdo aan dib u midowno oo shalataan ayna aan noqonnana ayagay ka go-da laakiin waxay u baahan tahay in shalad caga oo waraalaha soomaalilan waxa daray waxa ka keena kuleelka ka keena dhereg karta waxyaabaha ka keena waa goona inay yidhahdaan ayaga la isi meeye damiirbeed gooyi ka soo tageen qofi yimaadeen midnimo soomaaliyeed oo madmadowga afnaan bilaa shuruuc la yimaadeen kunti dad fiican oo heeb laakiin waxa ka keenae ma waxay inta la wad orqada meesha baasha laga laakiin dusha laga dhadaayaha waxaan qaba xal keenin kusocotana waxay tahay un muxuu ahay arrimo siyaasadeed iyo kambeysaan bahai ina la abaarna ila tahay meeshii ubaa in laga amba qaado waxaan qaba waxay tahay waxa dhibkan keenay oo loo bitay oo ay tahay iyadoo la wada jiro looga garaabi karo haddii taa looga garaabo lafteed in laisweydiin karo haddii somalilan shalay ingiriiska qaada iyadaa noo timid haddii maantigulafteed oo laga doodo diris aan noqono maxaa naga halaagaya lafteed in laisweydiin karaa marka bahasha waxay ubaahantahay weli ina la gaarati ay mudeen iyo ay mudnaad in arrinta loo wajibo usoconaan aaminsanay waa tahay aad baa umahadsan tahay sida quruxda badaneed eed nooga jawaabtay masalan haddii ay dhacdo in labada dhinac ee xubnaha loo saaray guddida wadahadalada somalilan iyo soomaaliya ee wadahadaladoodu uga furayeen dalka jabuuti loona ballansan yahay in bisha 15 cisho ka bacdi laysugu soo laabto miiska wadahadalada ee ka furan dalka jabuuti go-aamadaa ka soo baxa haddii labada dhinac shacabka soomaaliya iyo shacabka somalilan sideebay loola hortegayaa haddii lasoo saaro go-aan ah waa in xornimada somalilan la siiya waynu ognahay taasaynu ognahay somalilan gobollo ka tirsani ay iyagu qudhigoodu ay rabaan in ay soomaaliya dib ula midoobaan sida awdal iyo sool iyo sanaag oo dadka qaarkood markaa lasoo dhex dhigo odhanaya soomaaliyaanu rabna kana tirsan xuduudda somalilan soomaaliyana sidee shacabka soomaaliyeedna uga aqbalaya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo guddidii wadahadalada loogu saaray soomaaliya iyo somalilan inay idhaahdaan waanu sii daynay somalilan oo goonisitaag baanu u siinay labadaa shacab sidee bay kala yelayaan? Su-aal muhiima waxaan isleehay bal marka hore waxaa dadka wadahadalada loo igmaday masiirka soomaaliya go-aanka gaari kara miyihin mushkilada jirteed waa hadda xustayo soomaalilan la cidda maantay wadahadalada hor doodayso talada maka go-daa lafteed mushkiladda waxaan isleehay waxaa la yidhaahdaa mashaaji ama mushkila musdawaj inay inay tahay ama arrin saaranay tahay sida soomaalilan lafteeda ku sheegaya runtii mushkiladaha meelo badan ay ka jirta marka ubaahan tahay si sala waxliya in loo alin karo iina hadda runtii ima muuqa qabteeda ima muuqanna waxay tahay marka horaan kuga bilan kuro waktiga bahasha ay bilaabatay wakti mama waxay ila tahay bal marka hore inu dadyooga arrimahan wadahadal hor doodaay ortamayihiin dadka masiirka arrimaha ka gaarlaami waxaan isleehay waxaan isleehay xaaladda ama arrimoo dhanba dhereg karkarsamaayo dhereyga karkarsamaayana cid kasta waxay qarsin haddii aad qarsin taqaano waxaan taqaano qarsin cid kasta kuma jirta meesha waxa la aaminsan yahay waa dhul istraatiijiya waa dhul muxuu ahay ahmiyad badan ama dana badan laga leeyay marka waxaan ka leedahaa danaha badan kale dhulkan laftood inay qadiyada midowda iyo waxaas qayb ka yihiin annaga soomaali haddaan nahay inaan garan kar dadyaha cid kasta waxay fiirsanaysaa maslaxo gaara ay leedahay annaga waxaa naga raba annaga maslaxadda ay naga leeday degaankeena ay ka leeyihiin garan karno in ummaddeen aan u danayn karno waxaa jiro cadaadisyo badan oo aan la kulmayno runtii oon mandiqada ayn sidaa la socotaba mandiqada waxaa degan qoomiyad boqol malyana yaa waxay degantahay ka badana waxay degantahay mandiqada oo aan dad lahayn oo dan kale dhulka soomaaliya degaanka soomaaliyana isticmaasho marka waxay keenaysaa lafteed inay arrimahan baraha kula jirto
وأنها الصومالية تبتعد إن كنت حركي كنت مصرحة بدينا مصرحة بدينا كنت حركي كريونا مشكلة بدينا يتعلانيش وإحنا أمثلنا تبتعد الضائية شلو الحكوط يستنائي تبتعد شمينا لكن تبتعد شانت مليانا وسيال قومي قوما سيالك قومي دو قوما ردكن أو شانت مليان كير وشان مليان أو كالدينة أو كالدق أو كاللغة لكن يكون مليان سيهين تقال كم مليار شنطة مليار ترى خيار بقى أيهين أذكر أضيع صندوق دلك يدفع إن الدافعان أنهم ما هي صنوتي مانتي وحنجونا في جيت وها مسالتين أدل غير كتير أتريد ما جبنا أوانا هلا ولك ل أو منطقة رها يدفع أشياء يعني كحلا يدنا هذا إكار ترى أنت المشكلة دي ما تسمعنا بكون حن آمنتنا وما تسمع إذا ما كان كحلا أيها الثلاثة دور أيها حركة المانكا أنا وحن قريبة ماشى السياسية كلها طاي إلا قبل أبدأ عن كلها قبل أبدأ عن كلها قبل أبدأ وأبدأ حدد وأبدأ ستاي وقولي ذكى الجوغنا هو دور من الجوغي أو من الجوغي إصالي سنة هو الجوغي هو هرجيس القبادة آد يا آد باد أمها هاد سنتهاي وحين بسوق أني برمامش كيني guntiisi iyo gabagabadii gunaanadkii in hadii aan su'aashayda oo dambeysa Hussein ku wadaad ku waydiyo aynu ka baxno shirki Somaliland iyo Somalia uga socday dalka Djibouti waxaynu anuu gudubno waxa jiray kursi lagu loolamayay dalka Djibouti iyo dalka Kenya kursigaasi waxa ku guuleysatay dawladda Kenya mahabal sababa amba saameyn ah ay ku yeelan kartaa maadaama inuu ognahay in dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya ay ka dhaxayso dad wadaag u dhaxeeya hadalka wada hadaladan uga furan bada ee muran ka taagayay iyo xuduudo dhuleed oo inuu ognahay inay dawladda Kenya ka haysato Soomaaliya maadaama ay afti ballaaran amba fiitooda ay ku guuleysatay in kursiga ay uga qayb gasho caqabado intee leeg baa uga horman kara dawladda Soomaaliya ألو ما سنتهي نعم رمضي وحن دولة كينيا مركز تبع حدي دبات الجرطو واتكور سياس كفر ليساتي ولا أمان كده حدا وشيء دبيعي إنك تفتح ما يساتي إنك أشكت قطو بكا كسبطو ما حدي أتكور سياس كفر ليساتي ودمالا كان كور سياس كفر سياسة مركز لقاح الله أو حسينا لو مصاريح محوة المتبادي لوحر إلا أنا بدلون ما أنت وحا حتى نقول سمينا أدنو بلوحا ربيو حدي marka keyo waxay heshay fursad bunti ay arrimaha soo saaray uga dhigan karto waa siyaasadana saa u sameeyay saa bunti aan way muuqatay tartanka ka dhacay ee Djibouti ee keyo ku guuleysanay bunti labada shuruud ma kaana noqonayso markii saddexa oo ay ku sii ay ku fadhiisay Djibouti isoo wada ku fadhiisay waa garan kara waxyaabaha sababi karo haddii siyaasadda adduunyada lagaa xubin هو هاي ينح كسبوا أداء كبير سنة وحلا كبير مركز مالها قاصد أطي وحلا ما يتحي أما أدرى بهم ما شاء الله يحق ميلا الباب لغاق الباب لا يقل وصول ليه كرة ليه كرة لو كرة وما شاء الباب يا سيدة ديولة لغاقل وحنش لها هاي عندي خاطر أنا يتحولينا وحنا جمع قام إنتانك فرحة الباب كسيدة ديولة الوان انه فرحة يا سيدة الباب كرة مشكلة في الصومال في عدة نظام مشكلة عرفت أنا في مرحلة ما أخاف أنت استوقع مدرب سياسة في كوريا إلى والله كلا ده هنا أما هالشيء شيء ما استدعي لا رجعي وحنا نعم نتنيش قد يد الصومال يمرج بعدنا هو نتنيش بحكم شكل مجهول وأنا adiya dad mahadsan tahay waxaan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga quruxda badan aad siisay taasoo noo samaxayeen waqtigu inaynu si wadno hadmada hadaladan aynu kan falqoonaynay shirkii Djibouti ka dhacay in kaasina wuxuu ahaa Hussein wadaad oo ka tirsan qoraayada Soomaaliyeed oo ku nool dalkan in Sweden in tan iyo intan dib u karmi karno waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda waxaan idin daadihinaysay aniga oo Nimcasagal Haajiya halkaad nagala socoteena waa radio tv
soomaali weyn qaybta farsamadana waxayna daadihinayay xuseen calasow oo dhinacayga fadhiya tan iyo inta dunyo kulmi koono sidaayo ammaana allah.